كهذا xanuunka arthritis-ka waxa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka igu martiya Rooda Abdallah Xaashi Rooda Abdallah Xaashi waxa weeyaan gabadh la maanta ii soo safartay la dalka ku xigeenka wadanka Ingiriiska Birmngham bay soo safartay xanuunka daraadiisa si bulshada af Soomaali ku abtirsata ay meel kasta dunida jooga ay maanta uga dhaadhiciso xanuunku wuxuu yahay dhibaatooyinka xanuunkan sameeyo da'du ku dhaco iyo maxaa dawaa iyo soo dadka ugu dhaca iyo muxuu yahay horta xanuunkani dad badan baa xitaa macnihiisa afku ka yiraahdaa una garanayno inuu hayo laakiin dumar fara badan oo maanta yaabi doona xanuunkan dhibaatada u geysto xitaa wajiga haaraha ku dhaca inuu kaasi xitaa u yahay sabab baa jira هذا كسر برامج كدورك وينك وحتى كدومك عاد بانك وجماد عليا على حضورك على البرامج. مرسي حبيبتي عاد بعد ما هتصنتهاي أمل كيسة حبيبتي عاد بعد ما هتصنتهاي Somali Channel TV عاد بما هتصنيهاي عاد بعد ما هتصنتي سيدا في عنا دي سو دويسين سيدا في عنا دي سو عزونتين برمغم بعد شكتنا حتى ملك فوقين ليدين كيما دوات استاهشان. يا سلام حبيبتي شكرا. بزاد محي هاد برنامج كاجن أو وحترك هوينك منهن like okay dumarka kale waxtarkooda inay muuqdaan aad bay u fiican because dumarka iyo haweenku waxa weeyaan guud ahaan base-ka nolosha so aad baad mahadsantahay walaal macaane aad baan kugu macnina hooda waxaan doonayaa hadaba intaan dadka aan u guda galin aan barnaamij ka sheekeen horta bal xanuunkan arthritis aad u barat xanuunkan sidaan u bartay anigu waxaan ahaa markayga hore mutarjamad ama interpreter ama translator baan ka ahaa Birmngham marka waxaan raaci jiray ama la iiga yeeri jiray dhakhtarrada kale markay habluhu balanta leeyihiin in la ii yeero kuwa qaarkood aan raaco kuwa qaarkoodna over the phone aan ka sameeyo ayaa jirtay so waxa igu badatay xanuunkan arthritis-ka gabadh kasta oo aan u turjumayo xanuunkaasay qabtaa xanuunkaasay ka cabanaysaa dhakhtarradiina markaas waliba waxay leeyihiin inuu xanuunkan kugu raagay oo ahayd inaad mar hore dhakhtarka tagto waayo xanuun kasta haddaan waqtigiisa la qabanin kolaba dhibaatadiisu leeyahay so waxaan go'aan ku gaaray bal inaan horta anigu xanuunkan barto talabaad markii aan anigu tarjumada ahaa waxaan ahaa زي أدرش في السفة كنت شعب حاجة ها يعني دكتور كل حدا بان شيء يا صح وحا بيشن كل حدا بان هذا الشيء يا نعم سو حي إلا نقطة بالهرت ما دام أن مقالين حنون كان إنه دمر كوب بدني هاي بالهذا وحكي استعبد كروا بين تاسوات جنا كوب دعاية صح حنون كي برا واسبر حنون كي مركان كأن كو قاري إنهم برتوينات تكتاب أما أوجاتها هالكي لقوا براني هالكي كوس ما كنت شرت دخترت متى أنا دخترت ما هي نعم مركا waxaan bilaabay inaan horta Google gareeyo ogaado halkee baan ka baran karaa wiil aad u fiican oo walaalkaya oo Professor Abdulqaadir Rumi aad baan rabaa inaan ku mahad celiyo Ilaahay baa mahad leh isaga ay tilmaamay soo wuxuu ii tilmaamay charity weyn oo Birmingham ku yaala oo la yiraahdo Park it's Birmingham Arthritis Resource Center kiibaan tagay kiibaan wax ka bartay managerada Jan aad bay ii soo dhaweysay oo markaa walaalka Abdulqaadir igu xidhay waxay noqotay markaa inaan horta bilaabo akhriskii xanuunka inaan barta xanuunkani muxuu yahay yaa qaada maxaa lagu daweeyaa you know wixii muhiimka ahaayo dhan soo habaad isdhexgashay dabaratid soo waxay ii balamisay waxa dhacday in dhakhtarro lay balamiyay wax i bareen classy yar siiyeen inaan patient ku dooda la ii balamiyay on interview ku sameeyay maxay dareemaan halkee baa xanuunta saacadee bay xanuunta xanuun habeenkii u badan baa maalintii u badan yahay so wixii dhan alxamdulillah so far so good intii yarayda aan ka bartay because cilmigu aad buu u badan yahay cilmigu waa bad marka intii yarayd aan bartay baan rabaa inaan anaguna walaalahayga Soomaaliyeed u gudbiyo imka already hablo badan oo groupyo badan baan Birmingham ku leeyahay waan u gudbiyay walaashay Faadimo Saciid oo iyaduna ka ah mudiirad ka ah daar cilmi masaajidka soo road ku yaala aad ii caawisay hablaho dhan ii balamisay groupyadan la shaqeeyo so waan fahmay aad iyo aad baan hooda kugu mahad celinay hadda waxaan guda galeynaa barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka dumarka maanta iyo xanuunka arthritis-ka ka hadlayno dad badan ma imkan isweydiino barnaamijka daawanaya anuu yahay anuu igu dhacay waa aniga waynu ognahay inuu dumar oo dhan Soomaaliyeed iyo ragaba uu ku dhacay xanuunkan ee dad badan uga carnay wadanka daraadiisa qorrax u raadiyaan iyo wadankii hooyo ciidi hooyo xanuunkan ma hadaba aan doonayaa bal arthritis-ka muxuu yahay bal dadka u sheeg arthritis muxuu yahay arthritis waa xubnaha maaha laabatooyinka ayuu galaa jirka laabatooyinkiisa oo dhan ayuu galaa magacan arthritis haddii aynu eegno waxa weeyaan kaarka laabatooyinka magaciisa waxa xambaarsan kaarka laabatooyinka so marka lagu yiraahdo arthritis baad qabtaa ama you suffering from arthritis that means waad ogtahay in kaarka laabatooyinka ku hayo so xanuunkaas waa office inuu ku hayo xanuunkan waxa weeyaan nooc kaliya maaha
scientist ama dhakhtarada cilmiga baara waxay ku tilmaameen inuu yahay 280 nooc waxa kale tilmaameen wadanka UK ay ku noolahay inuu 10 milyan oo qof ka hayo okay so 280 ka nooc waxa ugu caansan laba nooc labada nooc waxa weeyaan osteoarthritis ka iyo maxay ahayd rheumatoid arthritis dadkan rheumatism ka yiraahdaan acraada ama symptoms ka ama waxa lagu garto inuu ku hayo waxa kamida horta waxa weeyaan jilbaha ilaahay wuxuu u sameeyay subxaanahu wa ta'ala iyo xubno kasta seed نعم seedaas oo labada lafood kala haysa seeda laftigeeda waxa ku sii jira tissue ama dareer dadkeenu yiraahdaan oo ilaahay ugu tala galay inuu inagu badbaadiyo to protect labada lafood inaanay isxaqin waxaas markuu dhamaado waxaas baa dhamaanaya seeda horta jilbaha kale seedaas markay dhamaato meesh way isgaarisa waxa bilaabanaysa inay lafihii isxaqaan lafihii markay isxaqaan waxay keenayaan barar xanuun sanqad waxa soo dhan soo qofka dhibaato ku haynayaan labada nooc uu kala baxaa baad way badan yihiin laakiin inta ka sii caanka ah imika dadka xoog u haya waa labada osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis waxa jira lupus arthritis isaguna oo waliba kaas wuxuu ku sii dhacaa organs ka maxaa la yiraahdaa urku jirta laakiin kaas isaga marka aan ka hadli doono insha Allah waa sheeko kale fibromyalgia isaguna jira isaguna horta acraadoodu waa isku wada mid waxay u badan yihiin inay xubno xanuunkaas yihiin inuu bararka yahay inay sanqadha tahay inay marxumad leedahay so maxay ahayd calaamadaha lagu garta waa isku wada mid xanuunka adaygo kale stiffness waxa la yiraahdo morning stiffness subaxii qofku markuu soo kaco jirkiisa ma kici karayo waxaad moodaa in la celinayo ama culays ama bal horta meelaha sidan ilaahay noogu tala galay inay xubnihiis wada dabacsan yihiin ma laha qofkii xubnihii way taagmayaan soo tigtigmayaan daad inta lagu qaayo ku dhacaanayso xanuunkan cid kasta uu ku dhici karaa caruur iyo ciroolo ku dhici karaa laakiin waxa loo sii badiyaa dumarka waxa loo sii badiyaa da'da markaad 40nada iyo wixii ka sii badanad gaadho xanuunkan ayaa loo sii badiyaa xaga dumarka ha way u sii nugul yihiin soo way u sii jilicsan yihiin ragga dumarka uga badan waxa lagu yiri hadii aad 40 iyo wixii ka badan tahay hadii aad gabar tahay waa dadka u nugul xanuunkaasna ku sii dhacaan hadii miisaankaagu culus iyo qof buuran tahay hadii nabar hore kugu soo dhacay oo accident hore ku soo gaadhay lafa ku soo gaaray hatta waxaan maqlay inuu sigaarka cabitaankiisa qiiqu inuu keeno xanuunkan inuu keeni karo kamid tahay heredity ama waxa la yiraahdaa in la kala qaado waalidkaayo kala haduu qabay way jirtaa bugaagtan akhristay kuwana waxay leeyihiin way dhici kartaa laakiin waxay u badan yihiin inay xitaa laga qaadi karo waalidka way طبعا dadka Soomaalida ku nool wadanka UK ama wadanada Yurub oo dhan xanuunka aad bay ugu badan yihiin xanuunkan arthritis oo jiibiyada loo socdaa kiniin lagu khaarijay dad xitaa waxa arka loo geliyo cagaha caagaduhan ama plastic loo geliyo halka marka qof marayo ugu dambaysa way xanuunkan sal lagu ogaan kala caradka wadiga sheegay waa dhibaatada waxaas ku haya daadana wadiga sheegay dumarka 40 iyo wixii ka sareeya okay dawadiisa xanuunkan dawo ma leeyahay xanuunkani macaanay dawo ka wada qaadaya ma laha subhanallah waa xanuunka jiita meel la sheego sida macaankiyo wixii la mid ah laakiin waxa jira waxyaabo badan oo qaadan karto waxa jira waxyaabaha xanuunka yareeya painkillers oo kale kaas dadka lagu dhameeyay kaasa jira waxa jira maxay ahayd therapy aad sameyn karto physiotherapy aad sameynayso waxa kale oo jirta laba surgeries baa jiro la sameeyo mid waxa weeyaan uu fudud yahay uu yar yahay dhakhtaradu way garanayaan ina lagu sameeyo nerveska release oo xanuunkii uu qofkii ka yaraado iyo ka ugu dambeeyo operationka weyn ugu dambeeyo oo ah maxay ahayd replacement ka caagiya la gelinayo irbadaa jira iyaguna xanuunka biya 3 bilood oo kale la qaadanayo ilaa 6 bilood maybe wixii ka sii badan laakiin soo far aniga intaan garanayo laakiin ruuga hadaan soo hada qaadno ruuga kumanka inta badan ruugeena ka socon dhibaatada weyn ka haysata magaalo dhan baaba dhitinaysa imka oo habla yar badan ka saxta yaani ama bahlasita ama lugi laga hayo ama xoog u socon kale ama dhaqdhaq ama ixtibarka fadhistaan lugaha laabi kale oo lugi xarunayaan oo runtii anigu aan ku arkaan dad badan jiib ugu turjumo jirta xanuunkan qaba ruuga
last option كانت شاكتين يمكن لجلنر عاجل replacement كعاجل وواحد قدام بيا دكتوردنا عاد بيقول تليان إن أنا لقول دقدقين أنت أربضها يو حق تكسي قطع لكن وحيابة بدن بوقف كسمين كرا وحيابة بدن بيسكو عاون كرا دقدقاق جمعسي أو كله وعاون كرا دباش أو كله عاد بيوفي عنتها because مركز أدوكو إمك قفك عافمات كقبل جوده هذا exercise سماه waad samayn kartaa xubnaha meel kasta dhaqaajin kartaa laakiin qof markii hore ba xanuun hayay exercise nama samaynayo bike nama wadayo maxay mana ordayo marka waxyaabaha ugu fiican ee kula taliyaan dhakhtaradu waa inuu qofku dabaash marka tagto waad ogtahay jirkaaga uu khafiifaya ilmo yar baa xitaa ku qaadi karay marka qof 200 kilo biyaha ku qaadi kartaa qof buuran ba biyo ku dhacay markuu biyaha ku dabaalanay waa khafiif in that case in biyaha ku dabaashaan oo ay si yar oo tartiiba xubnihii u dhaqaajiyaan activities sameeyaan si aan iskugu dhagin aad bay u fiican tahay baaskiilka oo kale way fiican tahay salaada oo kale salaada subhanallah waa waxyaabaha ugu fiican because xubnahaagi meel kasta dhaqaaqaysa laakiin marmar waxa gaaraysa inaanu qofku xanuunba aanu tukanba karaynin oo kursiga ku tukanayo marka inta aad dhaqdhaqaaqi karayso inaad dhaqdhaqaaqdaa fiican waxa jira kabo iyaguna ku caawinaya kabaha jira waxa jira walking stick usha kale dadkeen way diidaan hablahan way diidaan laakiin caafimaadkaaga ay u qaadatay ama gabadh yar u qaadatay dadku maxay ka oranayaan mar wuxuu markuu haduu yimi Soomaad waxa dhahan kolba sida loo jabaa loo dhatiya nacam marka waxa la shaqaata intii aad fariisan lahayd wheelchair lagu jiidi lahaa ilaahay ha ka daweeyo dadka laakiin u shaqaado oo ka hortag miisaankii badnaa pressurkii badnaa jilbaha la saarayay ayaa waxa laga yaabaa hablaha inay mid kali jilbaha mid xanuunayso soo tan xanuunaysa iyo usha hadda isticmaasho tii kale waxay ka safe garaysay culayskii faraha badnaayay ku haysay miisaanka lugaha baruurta oo kale aad bay u xun tahay intaad iska yareen karto baruurta iska yarayso waxa kale oo ku caawin kartaa naftaada cuntooyin caafimaad qaba like health food inaad cunto fruits inaad cunto vegetables inaad cunto biyaha ananaaska waan maqlay inuu aad lafaha ugu fiican yahay khudrad oo dhan you name it khudrad ba hadaad tiraahdo inagu khudradda labadaba fruits iyo vegetables waxaynu vegetables ka baxaan idhahnaa khudrad so wixii khudrad oo dhan واي واحد إيش يكتايا كلا هذا هرت قاعد بنكون مهدلنا ما أنت برامج كذا قال خليك يا رب يا حبيبتي وأنت كمان واحد دون هذا هذا واحد الأوش هذا الشيء ضد قدك ضد ضم لقيا بقى أوش عليه قاطعنا وقبل مرة غير أوش عليه ما أنت دخترين لكن قاطع مرة دختر كون قرا لكن كحشورية تام حد كل طلنا سياك هنا أوش هسقطها الدم صومها حتى الدم كوتا هاي حتى مر عافمات كاجيت هاي أوش وحبة ما لها هذا تربط مركز استراحة ضد ديدة سابا صوص عدا وريتشي وقف يعني إسكاني والله seriously كم وقفت لكن وش إذن في عنتاي هذا واحد إيش يقتاد يقول لك مركز تلفون كوله حلو ولا نكود هذا اللي نحن ممكن نكسر حنو كن دب حد ريها وما أنت صاعد يلا بس عادي لو روح شبح تلوث العليا نكجبوا جنين حارها وجهك نوع من هذا الشيء وسميه صمها حارها ما سميه osteoarthritis ما سميه محي هيدا rheumatoid كنا ما سميه حارها كسميه وحنون كلا يده lupus arthritis كا وأنا كان كوش جاي إسقو حتى أوركو شرطة قلا ودناها قال كرا مسكحة قال كرا أما كليها so كاس بحويان وسيستماتيك باليدا هذا إسكي شركنا وكدعة كاس إسكين رش بوليه هاي وحوليه حارها وعلامتها لقو قرطو وسميه سيدا يقوى حدا هذا بالمبالست أو كله محي هاي كاس وجرا ها يسقونا لكن ما كل جود وعلامتها لقو يقانون. My name is David Scott. I'm a consultant rheumatologist at the Norfolk and Norwich University Hospital and an honorary professor at the University of East Anglia. Rheumatoid arthritis is a chronic destructive disease of joints. It classically involves the small joints of the hands and feet first. It affects women more commonly than men. Classically starts in the 5th and 6th decades of life, affects just under 1% of the population. The most common complaint is pain, and pain in the joints. Inflammatory pain, and by that I mean the pain associated with rheumatoid as opposed to osteoarthritis, is characteristically associated with marked stiffness of the joints. And the joints are stiffest
when they've been rested, so particularly first thing in the morning and with any periods of rest. The next thing that they complain of is swelling of the joints and loss of function of the joints. So it's often in the hands are painful, the typical joints, these knuckle joints, become inflamed and swollen. They become stiff in the mornings, patients get up and have to put their hands in hot or cold water to get them moving, and they find they're becoming weak and not being able to function so well. And we use a combination of treatments. Simple analgesics like paracetamol are used to treat the pain, but that just treats your feeling of pain. Anti-inflammatory drugs, which are commonly used, obviously treat the symptoms of stiffness and swelling, but don't affect the process of the disease. In patients who have any evidence that they're likely to damage joints, and even very early in treatment, and I mean within weeks, not months or years. The most commonly used disease-modifying drug is methotrexate. That's been used for 30 odd years in rheumatoid arthritis and is a very effective drug. Others, such as gold injections, are used much less frequently now, and there are 4 or 5 of these disease-modifying drugs. Now, these drugs, by their definition, slow down the process of damage and can be very effective. But we have a new class of drugs called biologic agents, and there's a move certainly in this country and elsewhere to use these drugs earlier. The problem with drugs, of course, is they have side effects. The problem with the biologics is they're expensive, and we have to use them for the patients who need them. But we certainly like to, in any person who might have the potential for damaging arthritis, to use these drugs early, because these are even more effective than the disease-modifying drugs and can, in almost every case, stop the destructive process that underlines rheumatoid arthritis. Once diagnosed, it's usually a diagnosis you have to live with for the rest of your life. So there are very important other factors that are important. There are self-help organisations. There's a charity called the National Rheumatoid Arthritis Society, or NRAS, which has helplines that can teach people more about the disease. We use our nurse practitioners to do the same sort of thing. It can go into remission, and patients can lead a very normal life. But currently our understanding is that patients, even though apparently in remission, i.e. with no symptoms but on drugs, if you stop the drugs, all the evidence will suggest that in most patients the arthritis will come back. Many patients who are at a working age who develop rheumatoid arthritis give up their jobs simply because the arthritis causes so much disturbance, if you like, to their life. With new treatment, with effective treatment, that need not happen. So the important message is, if you know you've got arthritis, don't make a decision about your job too early. We have good treatments. They really can work, and you ought to be able to carry on working. برنامجكان مركز أحد وافيرسنا كوكا كفاية ما صوت دقيقة. الله يسلمك حبيبتي، ملايكته أكو سلامتي، ملايكته هرمتك. سنلوين كلمة يسيو وما رجعنا لدورك هوينك. الله يعزك. دورك هوينك إسكالة 4 سنين سويتشرو عرنا برامج كاني أنا وحن شعل مر ببرامج قروح بدنية وح سومالو كفاية يسو إن دي سومبر كنا ضيعتان كنا فايدان رسالة كتني جوابتي نودنا حاجة فيسبوك كلا سعودة وكفاية دنين بدن إلهي إلهي لا جرى قبتاني قلنا وحي مرة هرمرة يقفك بروفيشنال وكنت تخصص موضوع عن دين سومبر دقو ما أنتنا هذا توش كسو قبت الله هذا إنك سأم هاد علينا نمعه نمع أنت ما أنت لو ما أركو نمع ما أنت ينضاونا الساعات بنقوم هاد علينا يا نعيمة يا ياسمين با ما أنت ياسمين حبيبة إن شاء الله تعالى إبراهيم نعيمة حاجة عبدي ولا شيء وما أنت كاكي أنت برامج فربنا نسمينا النمع وحيوته هرمود بوته وقبل آدي متعلمة قفك وحي قال لي أقوان ترى ضدك ونكسنا صوح ولا أو برامج كحران أو ضد بدن أو برامج بدن أو آدي وخطرها صوص عري أو يقال دنبه النمع آد بنكو سلام يا ميرشة شوكتي لها كحفظ ولا لا ينط هذا يربى مكدر شيبة نضيف واحد الحنون كروماتيسن كي حنون كرت واحد أرثاس كان له معناه ولا لا ولا نقول سوري على حبناها كلها أنت ورو ملخص شوي وصنع حنون rheumatoid arthritis كلا يده وكان إنك rheumatism كان يدهنا سواء كان شلبها كدعاء وأنا حنون كان إنه كهاد لينا أون صح والله بتوين ولي قبل ما يلسوا عنك لحدك قاعد على الموضوع الله يربى بالعريو حنون كان ولي بهداد بيرمنغام جوجتا أو كلا صح شو كان كم محي هاد ما دام أنا نقول بيرمنغام كنا ولا هاي ماشان حفيز كان كشقية وحفيز Central Library عصب ماشي بارك بالله Birmngham Arthritis Resource Center حفيز وحنا كلنا هاي building كان عصب Central Library جل فراي حفيز كلام شخصيا وحنا كلنا هاي سلامة Center
kaasna waa dhiman kartaan saad kugu sii waayo anagu buugaag baan bixinaa wixii ka turjumaya anagu waxaan ahay patients indicator shaqadaydaaba ah inaan dadkii xanuunsanayay bara xanuunkooda sida ula noolaan lahaayeen waa talo maxaa wacyigelin baanu siinaa hoodoy exercise fara badan baa buugan xitaa ku samaysan way ku jiraan jilbaha dadku inagu iska soconaa Soomaaliya hadaynu nahay markaynu soo dhacno baynu dhakhtar ku cararnaa marka xagga telefoonada I have rheumatoid arthritis and I've had rheumatoid arthritis since I was 20. So it's over half my life I've been living with this condition. What I would advise somebody to do is not to let it control your life. Find ways that you can distract yourself from the pain. Find ways that you can get on top of the condition and manage it and keep doing all the things you enjoy doing. And don't let it interfere with what you enjoy. هذا يعني كنت أنا قلت يا قبل قبدي يا هلا ديك حبيبتي مركا قلت يا قبل قبدي والله قاهي هلاي برامج كو سكس بالبنقد إن شاء الله تعالى إنه صومرنا سفر كاديري وناكسن يقول حدا بدن لا وضنا يا ضد كانوا في عنت وحيل قفة يدين لصوب بندقان أكيد محاد كوسو قبل قبل نسات خويين كصومالة داف صومالة كو أبتر سلام مالك تدور ده جوي أبوين كوات كلها تلنا حنون كان قبل أرتايتسك waxaan kula talinayaa horta marka aad aragtaanba inay wax yihiin inaad dhakhtarada u tagtaan waan ognahay dhibaatooyinka haysta inaad ku celcelisaan sidii aan idin sheegay ilaa inta dad wixii ku takhasusay oo specialist ah leedin gudbinayo qof kastana ogaado waxa haya hadii la idin sheego xanuunka waxaan idin kula talinayaa min fadlak inaad ogaataan nooca idin haya warqadaha dawooyinkan la iska akhriyo caruurta waan ogahay waalidku hadii aanu afkii ku hadli kareynin caruurta markaad ka haysataan caruurta way xishoonayaan oo waxa bay la tahay inaan wixii oo dhan ma geysan karayaan waxaad isku daydaan dad waaweyn oo afkii garanaya inaad ka haysataan oo si fiican idinka turjumayaan GP-ga hadii aad mid uun ha ku ahaanina 100 GP ba xaafada ku yaala hadii hana degdegino markasta ha bedelina laakiin hadii aad aragtaan inaanay dad hamiyad idin siinaya xanuunkiini ahayn because dadka xanuunsanaya waa idinka bedela oo maxay ahaydee wax idinka fiican laakiin waxa soo dhan waxa ka horeeya horta idinku qoro oo ku adkaysto oo ku noqnoqda dadkan way necab yihiin inay dhakhtarada tagaan intaana wixii sii fidin wix markuu yar yahay baa wax laga qabtaa balaayo hore la qabtay leedahay gadaal la qabto ma laha daba la qabto ma laha aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii sharafta lahaayna soo garaacay telefoonada ee maanta ka faa'iideystahooda ee xanuunka arthritis-ka hayay ama macluumaad rabay inay ka bartaan oo maanta macnihiisa in badan u dhaadhacday ana waxaan kula talinayaa waxa la yiri bini aadamku intuuna dhicin inuu is ogaadaa fiican mara wax ka fakadana ma soo qaban kartid hadduu xanuunkan ku hayo iyo xanuuno fara badan la qarsanayo dhakhtarada la xiriiro walaal dadka professional GP-ga hadii uu ka calaashana dhakhtar cadaan oo kale oo wixii garanaya ama special ah wana u tagtaan oo macnihiidin la dhicin si fiican ilaahay inay daweynaya lacag idinku lacaguna ma sheekadu laakiin waxa bini aadamku khibrad u leeyahay ilaahay moo daweynaya wixii moo sheegaya waxa jirta wax walba waxaan hooda ka wada fudud Google qofka hada Soomaali bay ka helayaan Soomaali xitaa ku turjumaan oo ku qoraan ama Carabi ama English whatever wixii oo dhan ba ku saaraya marka insha Allah taala waxaan mahad celinayaa hooda Abdallah Xaashi oo maanta ilaa Birmngham naga soo safartay caasimada labaad ee wadanka UK aan u mahad celinay si gaar ah nimco ay bartay oo aad iyo aad u wanaagsan oo u mahad celinay inta saaxiibada barnaamijyo badan igala qayb qaadatay aad baan ku salaamayaa waxa kamarada iyo sawdka iyo suurada isku birida intaba waa injineerka faraha laga gubtay Maxamed Rakool iyo anigu Amal Keyse idin socodsiinayay inta barnaamijkan oo kale insha Allah taala hawada Somali Channel ku kulmi doona iyo barnaamijkiina doorka haweenka waxtarka dumarka waxaan kaga tagayaa taqwada Ilaahay assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh